halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee nuxurka wararka ee qiyaareen. Haddii aad nagu cusubtahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa ugu horeyn in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan nagu soo biir subscribe noo sar barta aad naga daawanaysay ee nuxurka wararka leegtu waa muhiim ee ahayn maamin. Kiiska Ikraam Tahliil Faarax hadda waxa uu taabanayaa meel halis ah. Beesha weeye waxa ay dagaal ku dhawaaqday ka dhan ah xubnaha diidan in la maxkamadeeyo shakhsiyaadka lagu tuhmayo kiiskaasi. Weerar culus ayaa lagu qaadayaa madaxtooyada qaranka. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Agaasime Fahad Yaasiin waxa ay sameynayaan qorshe walba ay isku difaaci karaan. Mahad Maxamed Salaad war culus uu sheeciyay ayaa halkaadii kugu soo gudbi doonaa daawadeel haddii eebo uu raali ka ahaado. Waxa kale oo barnaamijkan aan kugu soo gudbi doonaa haddii eebo uu raali ka ahaado arrin hoose oo la xiriira hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA. Waxaad daawad doontaan xoga la xiriira maxkamadeynta iyo xubnahan loo yeerayo iyo xoga hor leh oo ehelka Ikraam Tahliil Faarax ay bixinayaan. Balse haddii aad nagu cusubtahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Muuqaalkan saaxiibada u sii sheergare qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtida laygtu waa muhiim ee halmaamin furo calaamada gambareelka si aan kugu soo gudbiyo hadba wararka la xiriiro dhacdooyinka maalinlaha ah ee waqtigan Soomaaliya ka jira. Furo calaamada gambareelka oo u sii sheergare saaxiibada. Aynu ku bilowne waxa ilaa iyo hadda taagan oo cirka isku sii shareeraya dhacdooyinka la xiriira maqnaanshiyaha Ikraam Tahliil Faarax, taas oo ahayd gabar u shaqeynaysay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Ikraam ayaa la waayay 26-kii Juun ee sanadkan 2021. Waxaa laga qaaday gurigeeda oo ku yaalla meel aan ka fogeyn taliska hay-addaas ee Habra Qadiijo. Intaas kadib waxaa warbaahinta si maalinla ah uga soo muuqanayay hooyo qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay gabadhaasi. Waxaa sidoo kale si aada baraha bulshada loogu faafinayay xoga la xiriira maqnaanshiyaha gabadhaas. Gabadhan ayaa waxaa lagu tuhmayaa ilaa iyo waqtigan in ay jirto gacanta hay'adaha amniga, gaar ahaan hay'addii ay u shaqeynaysay ee nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Hay'adda nabadsugiddu waxay kiiska gabadhan dusha ka saartay xarakada Al-Shabaab, iyada oo sheegtay in Ikraam ay u gacan gashay Al-Shabaab isla markaana ay ku dileen deegaanna hoostaga degmada Dhoobley. Balse Al-Shabaab ayaa warkaasi beeniyey iyaga oo sheegay in marnaba aanu lug ku lahayn kiis noocaas ah oo iyagu ay la yaabeen. Waxay Al-Shabaab kulkaas sheegeen in qofka ay dilayaan iyagu ay raadsadaan oo cudna ay ka heebaysanaynin oo ay raadsanayaan, balse kiiska hadda taagan uu yahay mid looga been abuuranayo. Iyadoo taas ay jirto, ayaa hadda xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka mudduxeedkiisu dhammaaday ayaa mar kale ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan dalka, gaar ahaan khilaafka Farmaajo iyo Roble iyo kiiska Ikraam Tahliil Faarax. Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu ka mid yahay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ku metela beesha haweeye, waana xildhibaan si aada u af dheer oo hadba dhacdooyinkan ka hadla. Waxa uu ka mid ah xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee mudduxeedkeedu uu dhammaaday ee meel cad iska istaagay qadiyadan Ikraam Tahliil. Inkasta uu yahay shaqsi si aada mucaarad uga ah dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo siyaasadda Farmaajo naqdiya, haddana dad badan ayaa u arka in uu yahay shaqsi ka dhiidhiya dhacdooyinka foosha xun. Kuwa sida aadka ah u taageersan madaxweyne Farmaajona waxay sheegaan inuu yahay shaqsi ay ku weyn tahay qadiyadda qabiilka, waana sababta ugu weyn ee lagu dhalilo. Mahad Salaad oo ka hadlayay wadahadaladii u dambeeyey ayaa shaaca ka qaaday in weli Farmaajo uu ku dhegan yahay in maxkamadda laga soo celiyo kiiska Ikraam Tahliil, sidoo kale uu isagu magacaabo agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Tallaabooyinkan ayaa waxa ay yihiin kuwa ay isku khilaafsan yihiin Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Roble ayaa agaasimo cusub u magacaabay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, kaas oo lagu magacaabo Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, halka sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu qudhiisa agaasimo cusub u magacaabay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, kaas oo loo magacaabay taliyihii hore ee nabadsugidda gobolka Banaadir Yaasiin Cabdullaahi Maxamuud Yaasiin Fariin, oo si aada ugu dhow agaasimaha shaqada naga joojiyey ee Fahad Yaasiin Xaaji Dahar, sidoo kale qayb ka ah xubnaha lagu tuhmayo kiiskan la xiriira Ikraam Tahliil Faarax.
ujeedka ayuu ku sheegay in lagu baabbeenayo raadka kiiska Grand Talil Faarax oo saabay khilaaf iyo xiisad siyaasadeed oo haatan ka taagan magaalada Muqdisho. Farmaajo waxa uu ku dhagan yahay kiiska Ikraan waa in maxkamadda laga soo celiyo si faad loo badbaadiyo. Taliyaha Nisa waa inaan anigu magacaabo si loo baabbeeyo raadka kiiska Grand Talil, ayuu yiri xildhibaanka Mahad Maxamed Salaad lagu magacaabo oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee sida aadka u diidan siyaasadda Farmaajo. Wuxuu sidoo kale weerar culus ku qaaday agaasimaha hay-adda nabad sugidda shaqsigii ahaa Fahad Yaasin Xaaji Daahir, kaas oo sheegay in marnaba aanu jirin sharci ka celin karanayo in maxkamadda la soo taago. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in kiiska Grand Talil uu ka weyn yahay inta loo malaynayo, islamarkaana wararka soo baxaya haddii ay xaqiiqo noqdaan ay ceeb ku tahay dowladnimada. Kiiska Ikraan inta la malaynayo waa ka weyn yahay, waxaana soo baxaya xog hor leh oo haddii ay run noqdaan ceeb iyo foolxumo aan la arag oo la maqal ku ah dowladnimada Soomaaliya, dhaqankeena suuban iyo diinteena saliimka ah, ayuu sii raaciyay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo qoraalkan soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook-ga. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa inta badan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay shaqsi aan la ganban oraahdiisa. Xildhibaan Mahad waxa uu ka mid ahaa mudanayaashii ugu horreeyey ee sida aadka kaga hadlay kiiskan Ikraan Talil Faarax, isaga oo eed ugu xoogan dusha ka saarayay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sidoo kale shaqsiyaadka kiiskan sida aadka kaga hadlay islamarkaana xoogihii ugu horreeyey bannaanka keenay waxaa ka mid ahaa jeneraal Cabdalla Cabdalla oo horey agaasimo ku xigeen uga soo noqday hay-addan, inkastoo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ruqsayay. Ruqsada Cabdalla Cabdalla ayaa saabtay kadib khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo Fahad Yaasin. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo lagu kala tagay natiijo la'aan wada hadalladii u dhexeeyey Farmaajo iyo Rooble oo burburay ama markaasi lagu kala tagay qodobka la xiriira kiiska Grand Talil Faarax, kaas oo Farmaajo uu doonayo in uu meel iska dhigo. Geesta kale, Abukaate Sikri Yuusuf oo wax ka qoray dastuurka Soomaaliya ayaa baarlamaanka Soomaaliya ku eedeeyey inuusan xeer lagu dhaqo u dejin hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA, taas oo ku sheegay sababta khilaafka ka taagan hay-adda. Abukaate Sikri oo ka qayb galay dood ay qabatay idaacadda BBC-da qaybteeda afka Soomaaliga ayaa sheegay inuusan kala garanayn ilaa iyo hadda xeerka lagu dhaqo hay-adda NISA haddii uu yahay midkii siyaad barre iyo haddii uu yahay midkii lagu heshiiyey sanadkii 2004. Haddii hay-adda lagu dhaqayo xeerkii Maxamed Siyaad Barre, waxaa la raacayaa xeer la yiraahdo nambar 14 oo ah mid uu jideeyey golihii kacaanka 1970-kii u siixay gudoomiyihii golahaasi Ayuur Abukaate. Haddii la yiraahdo wasiirka amniga ayaa hoostagaysaa, waxaa la raacayaa heshiiskii lagu gaaray Kenya ee lagu dhisay dowladdii 2004, ayuu yiri isaga oo BBC-da la hadlay Abukaate Sakariye. Dhanka kale, Abukaate Sakariye ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Reeble uu awood buuxa u leeyahay magacaabista iyo xilka qaadista xubnaha golaha wasiirada iyadoo aysan ku xirnayn wax shuruud ah. Wuxuu intaa ku daray in madaxweynaha Soomaaliya uu sidoo kale dastuurka dalka u ogolaanayo inuu xilka ka qaado ama uu magacaabo xubnaha xukuumadda, balse looga baahan yahay inuu ogolaanshiyo iyo soo jeedin ka haysto ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Abukaate si aad ayuu u noqday arrinkan, waxa uu sidoo kale ka dalbaday baarlamaanka soo socda in ay jireeyaan oo ay nidaam u sameeyaan arrimahan la isku haysto ee sharciyada ah. Sharciyada ayuu sheegay inay tahay mid muhiim u ah dalka maadaama marxalad halis ah waddanku waqtigan uu wajahayo, taasna uu sabab u yahay dastuurka dalka oo qabyo qoraal ah. Xubnaha ishaya ayaa dhammaantood waxa ay ku doodayaan qodobo dastuuri ah oo dastuurku qoran. Dastuurka ayaa ku dhisan la warinaya in arrimo khilaafaad uu ka sameysan yahay. Kiiskan la xiriira Ikraan Talil Faarax, dad badan ayaa aaminsan in uu dhalin karayo hawiye oo dagaal ku dhawaaqo iyo in markaasi magaalada Muqdisho la isku fara saaro. Magaalada Muqdisho haddii dagaal uu ka dhaco, waxaa mas-uuliyadda qaadaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, maadaama iyagu yihiin labada mas-uul ee dalka ugu sarreeyo. Farmaajo waqtiga ayaa ka dhamaaday, eed weyn waxaa qaadayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waana in uu ka digtoonaado. Weerar culus ayaa filo Soomaaliya lagu qaaday oo dhinaca afka ah, kuwa oo baraha bulshada ay kala kulmayaan. Daawadayaal, barnaamijkan dabagalka qaybtiisa saddexaad intaas ayaan ku hakinayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo dhubtahay fadlan.